kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal halkani waa jannalka dabagalka wararka waa 29ka bisha 12aad 2019 wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo ka hadlay sababtii uu amray in la qariyo qasaaraha qaraxi ka dhacay magaalada Muqdisho ciis madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo madaxda qaar ee dawladda sheegay inay soo xuleen argagixisada xildhibaan fiqi oo sheegay in shacabka Muqdisho ay dhibanayaal u yihiin argagixiso iyo boolis qarinaya duqii hore ee Muqdisho Taabid Cabdi oo saluugsan qorshaha dawladda federaalka ay ku wajahayso amniga magaalada Muqdisho dawladda Soomaaliya oo ku dadaalaysa sidii dibadda loogu qaadi lahaa dhaawacyada liita Turkiga oo gargaar degdeg ah u soo diray Soomaaliya iyo booliska waddanka Uruguay oo gacanta ku dhigay maandooriye qiimihiisu uu gaarayo $1.3 billion oo dollarka Mareykanka inta saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jannalka dabagalka wararka haddii aad ku cusubtay jannalkan ku soo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararka halkan ku baahino qaybta hoose nagu la wadaag aragtidaada muqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada kumaadsan idinaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee jannalka dabagalka wararka haatanna aan idinku wareejiyo wariyaha magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaas oo faahfaahsan aad baad u maasan tahay halkan waa jannalka dabagalka wararka daawadayaal haatanna ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan taliyaha ciidamada booliska ayaa ka hadlay sababtii uu amray in la qariyo qasaaraha qaraxi ka dhacay Muqdisho Cabdi Xasan Xijaar taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xilli qaraxi ka dhacay X-Control afgooyay isaga iyo mas'uuliyiin ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ay halkaasii kula hadlayeen saxaafadda waxa uu duqa Muqdisho ku amray in uusan soo hadal qaadin tirada qasaaraha rasmiga ah ee dhimashada ee ka dhashay qaraxaasi ismiidaaminta ahaa taliyaha ciidanka booliska ayaana la ogeyn sababtii ku dhalisay waqtigaasi in uu gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku amro inuusan soo bandhigin qasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ee qaraxaasi ka dhashay hase yeeshee saacado kadib xilli dambe ayuu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya la hadlay warbaahinta waxa uuna ka hadlay sababtii ku kaliftay in la qariyo qasaaraha dhimashada ee ka dhashay qaraxaasi waxa uuna taliyuhu sidoo kale tilmaamay qasaaraha rasmiga ah xogta ay soo aruuriyeen maadaama saacado ay ka soo wareegtay weerarkaasi qaraxa ee la xiriira dhimashada iyo dhaawaca qasaaraha ee ka dhashay weerarkaasi ismiidaaminta ee ka dhacay agagaarka X-Control afgooye ee galbeedka magaalada Muqdisho dadadaas waxay dhacday saaka 7 iyo 15 daqiiqo kadibna waxaa booliisku soo gaaray isla goobtii 10 daqiiqo kadib annaguna waxaanu nimi 8 iyo waxla geerida halka ka dhacday iyo baaxadda ay leekeyd iyo shirqoolku intu leeka iyo ciidamada si ay soo hor istaageen xaalad akran oo adag bay ahayd oo aad u fool xun una baahnayd in la fiiriyo kadib waxaan noo yimid duqa magaalada oo isagoon naga dambeeyay muddo tirada marka la sheegi karay ma suuragal ma ahayn waqtiga iyo xaaladda lagu jiro in la sheego garan kartaa meel in ka badan 70 qofood ay ku dhinteen in la yiraahdo muxuu ahaa inta saacadiba la soo istaagay intaas aad dhimatay marka waxaanu islahayn waqtiga saxa ah ee la sheegi karo ee ummada Soomaaliyeed loo sheegi karo waxa xaqiiqda jira ayaanu la sugeynaan ugu tabsanay taasoo waqtigaadii galabta markaan soo eegnay isbitaalada soo tirnay Melbourne aan soo eegnay aan rabay inaan u sheego tirada saxda ah ee dadku doonayay 79 qof ayaa ku dhintay ilaa saaka ilaa hadar waana dhici kartaa qof iyo 2-3 bayna ku sii darsamaan maxaa yeelay dad badan oo dhaawaca jira dhaawacuna 400 xoogaa buu ahaa waanu soo kormeernay waanu soo booqanay golaha wasiirada oo guddi loo saaray anigu waan ka mid ahaa duqa magaaladuna ka mid ahaa ayaa soo mar soo kormeeray ciidamada booliska oo meesha ka shaqeynayay iyo kuwii kontroolka joogay iyo arday jaamacadda u socotay oo meesha marisa laba basaarayd iyo umad badan ayaa meesha saako ku halaagsantay oo cadowgu ugu talagalay oo u tacsiyeen inaad dalka iyo dadkaba waxaanu leenahay mar labaad
الله هون نحرس تيلاه يجونا ذي هكورا بيو عيدن كبوليس كصوماليات ويا نفتو ذي كقدر نتان سراكيل يسراكيل حجان ماشى شغلة كتشوك ترى يا جنا يا حساس كذا جيست كلهنا شيخ شريف أجيا وحاء وشجعين مدحت قار الدولة الصومالية أي صوح لين الشباب مدعوين يوري الصومالية شيخ شريف الشيخ أحمد أو بقد قار كم دعز بتالد مقدشو أي شيء إن أنا لا أقبل كرين إن أسي جوكتا أهلاح السوق الشعب ككنول مجال هذا مقدشة دولة دنا إنسان وحبك خبن شيخ شريف شيخ أحمد أي شيء إن أبابول الدونان الشعب الصومالي سلوقة هرتقو ويرد أبابولن أكد عم مقدشة وحوجو باقي شعبك الصومالي جارهان كوا كنول مقدشة إن فديك ككعان سوى حلاقة قبته حسوق كسعد مقدشة قرحي دو جهريان ملاحظة كشق قيس مجال هذا مقدشة قاركود الشباب أي صوح ولا وأنا ود أجنعي دولتنا كمان نخون كران سيدان ومدى الصومالي ده أو استأكتو أيو يري شيخ شريف شيخ أحمد قرحي كدعى مجال هذا مقدشة إلا يهدى مجرتو السجارة وشجعت مسؤولية قرعس شعبك مقدشة أي وحاي لا كلمان دباتوين أمني من جرتو عيد اسكو حلايان او ضمانت قادي كرتا امني غودا marka la fiiriyo qaraxii zooba ka dhacay iyo qaraxaan marka la isku daro tirada ku dhimtay aadi u badanta waxa keenayna waxa waa istaraatiijiyada khaldan oo amniga loo sugaayo oo u suura gelinaysa cadawga inuu mar walba oo doorto xilliga oo rabo iyo meesha oo rabo in uu doorto oo dadka ugu badan uu laayo marka dawladdu waxay kaalmeenaysaa argagixisadu inay fuliso hawlaheeda argagixisnimo sida ay jacayshaa mise waxa loo doortay dawladda inay ka hortagto arintaas waxaan u maleynaa jawaabta wada ognahay marka waxaan rabnaa dawladda inay ugu baaqno waa ka gaabisa mas'uuliyadeedii yani istaraatiijiyad amni oo fashilantay xilli hore in saddex sano ay socoto oo maalin walba dhaga xor la dhigo arin khalad ah waxaan leenahay marka arintaas degdeg loo bedelo saraakiisha amniga iyo dadka mas'uulka ka amnigana waa in la xisaabiyaa dawladnimo waa xisaabtan suurtagal ma aha maalin walba in qarax dhaco oo haddana qof aan loo xisaabinayn oo qof su'aal loo weydiinayaysan jirin arrintaa sax ma aha runtii waxyaabaha laga naxa waxaa ka mid ah marka dadku ay ka hadlaan wardhagxaantan ha laga qaado ummadan oo xal loo keeno in dhagaxyada la sii badiyo arrin laga naxa waaye waxaa kaloo rabaa nuqto muhiima inaan u gudbo saddexdii sano la soo dhaafay waxaa socota burburin ciidamada qalabka sida wax laga aamusi kara ma aha waqtiyaa la soo geliyey dadka mataqaanaa ciidanka ku jira duruuf adag ay ku soo dagaalameen duruuf adag ay ku soo dulqaateen naftooday ogolaadeen in maanta loogu abaalmariyo waxaa tiin ciidan qabiil laydinma baahna kuwo kala la sameyna ee weliba iyadoon walba ciidan la diyaarsan kala wareega shaqada maanta waxaanu ay dhacaan inta waxaad loogu xumaado waay waxaad loogu xumaado waay saddexdii sano ciidamada aad soo tababarteen aaweyn maxay qabteen ciidamadii laydinku wareejiyey xaggaa ka ogtiin maalin walba dagaalla faashila inaa intaa u dirtiin oo iyaga madaxa isu gelisiin iyaga lasoo laayo oo hubka laga qaato oo hubkaas hadana ummadda lagu laaya keenteen waxay sababtay dawladdu in dadka soomaaliyeed ee degan magaalada muqdisho la canshuuro canshuurtoodana lagu dilo qarax maanta ka dhacay ex control waa canshuurta magaalada muqdisho laga qaado yaa lagu dilay dadkii lagu dilay dadka aan soo aragnay kulligooda waxay ahaayeen dad u soofay inay ama soo helaan noloshoodii ama wax soo bartaan dawladda waxa laga rabo waxa waaye dadkaas inay protect garayso inay ilaaliso yaa laga rabay ma dhicin arrintaas welina dawladdu marka laga hadlo waxay leeyahay yacni ma keenaan wax macno leh oo lagu qanci karo war magaaladan waa la wada joogay 15 meeya xabadu kasoo dhacays haddana waa la socday qarax waa dhacay dhib waa dhacay laakiin sidaan ma ahayn magaaladu waa isu furay qodobka kale oo ka sii muhiimsan waxa waaye dalkan dagaal sokoy kasoo baxay waxa u baahan yahay dib u heshiisiin waxa u baahan yahay kalsooni dhis ummaddii maja iyo madaxna la isu galiyay oo dawladdu iyo dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto waxay keenay dawladnimada inay burburto waxay keenay shabaab in fursad la siiyo waxay keenay dhagar qabyaashu inay xoogaystaan dadku waxay xukun tagaan al-shabaab ma beentay ama soo runtay madaxda ka shaqeysa magaalada muqdisho qaarkeed al-shabaab soo xulay baa wada ognahay dowlad kuma noqon karno sidaan ummadda soomaalida ha u istaagto sida dowladdu u heli lahayd dowladdan aniga waxaan aaminsanahay waa in la weydiiyaa su'aashaas
هدي أي سنجر عد ودينيس شعبك ودينايا وحاو يستاجينا شعبك إنا أبابلنا بنام بحان دولتنا سؤالها ويديان هديك للدولة دواني كجوابته واحد عي اللي بانفقنا وحاء وشيء إن شعبك مقدشو أيد بنيال ويهين شباب قرحين يي بولس قرينا يو حلبان أحمد معلم فقي أو حبين كأحمد الشح حزبية دقرن أيا وحلق حماده كوت المامي انتليا عيدا كبوليس كا وقدوميا وقبل كبنادر كو أمرو إن لقريو دمشادة كدلتي قرحي وينا إكدعى إزغوز كإكس كنترول أفقوي حلبان فقي أيات المامي إن شعب كمقدشة ودحيان ميت قرحينا أيو يسيد وكلمي دون أي إن أقريو دمشادو دا حلبان كأيا شاقي إن أيا هوري هيدها أمان كأي أديدين قاديد كقرقار كدقدقا أمبلاس كلو يقاني إيو ورباهين تا سي حقيق دي إن لأغادو لأخريو هادا بنا أي مريسو إنو قدوميا قبل كاللغو أمرو إن أقريو دمشادو وركي الحرير ولي أريمها أمانك مقدش يقرحي أيانكو قد جرناي تابد عبدين وحاوغو باقي دولة فدرالك سوماري إن أي وحكا بدشو قرشهيدا أمني قدومي يوري قبل كبنادر أهانا دوقي مقدشو تابد عبد محمد أياكا هالي قرحي كدعي إزغوز إكس كنترول أفغوية أي مقالة مقدشو تابد عبدي أيا شيغي إن أمرو قد لقيبسونا يو إهلا دادكي شعبك أها أي وحكو نقضي قرحي إزغوز إكس كنترول أفغوية إسوغونا تعسي او ديري دادكي هالكاسي كو غيريو دي هالكا كو وداو عمان او الله عافي ماد او غبري إن او سيو إسوغو لهال دي يغربعين تا أيو تابد عبدي محمد شعبك إيا هيدا كالدوان أي دولد او باقي إن أي قرمت دك دك أه او سميان دادكي كو داو عمي قرحاس إسلام مركاسن أي ديك او شبان دادك تابد أيات المامي إن قرشيه أمني أي دولة سوماريا أي أموغط إن آنا لوفلين أسيدي لوغو تلقلي تابد أيان أغو باقي إن سيدك دقا وحلوغا بدلو قرشيه أمني أي دولة سوماريا إسلام مركاسنا اللفيريو قصاري إسكوغ جرد مشريا داو عيانا كدشي قرحان وحانكو غيريو دا ترد هاتن لحيو تدباتن يسقال رو يدون أينكو داو عمين بقول لباتن يلحقف وحانكو جري أردي وحكا ديغانيسي جامعة بنادر halka dowlad daawad yar naga la socotaan waa janaalka dabagalka wararka ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxa la sheegay inay ku dadaaleyso sidii dibadda loogu qaadi lahaa dhaawacyada liita wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya mudane danjire ahmed ciise awad oo ay weeliyaan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha mudane injineer abdullahi ali xasan iyo wasiirka dowlad xafiiska ra'iisul wasaaraha mudane abdullahi xamud maxamed ayaa waxa ay booqdeen dadkii ku dhaawacmay qarxii ka dhacay X control afgooye wasiir awad waxa uu tacsi tiraanyo la u diray qoysaska dadka dhibka uu ka soo gaaray weerarkaasi bahalnimada leh isagoona u rajeeyay kuwa ku dhaawacmay boqsoomo degdeg ah waxaana uu sii xoojiyay adkeysiga shacabka Soomaaliyeed isagoona sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto argagixisada iyadoona adkeen doonta dhinaca kale nabadgelyada dalkeeda intii uu ku gudajiray booqashadiisa isbitaalka Rajab Dayib Erdogan oo hore loogu yaqiinay ee isbitaalka Digfeer ayaa wasiirku waxa uu la kulmay safiirka Turkiga mudane Yilmaz iyo agaasimaha isbitaalka Tiktor Azir Arrazlan isagoona ugu tacsiyeeyay dawladda iyo shacabka aan walaalanaan ee Turkiga geerida labada injineerka ah oo ku nafwaayay weerarkaasi dhiga badani uu ku daatay wasiirka waxa kale uu la kulmay guddi xukuumadda Soomaaliya oo xil saartay in uu gurmato dadka isqirxintaasi wax ku noqday si kuwa dhaawacooda culus yahay ee dalka lagu daaweyn kari waayana ugu qaadaan dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada asiyalkaasi loogu daaweeyo dhinaca kalena dawladda Turkiga waxa ay gargaar degdeg ah u soo dirtay Soomaaliya dawladda Turkiga ayaa gargaar degdeg ah u soo dirtay Soomaaliya kadib dadkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qarxii ka dhacay magaalada Muqdisho diyaarad military oo dalkaas laga leeyahay ayaa waxa ay ka soo duushay magaalada Kaysari iyadoo oo sida gargaar degdeg ah loogu talagalay dadka waxyeelada soo gaartay warka soo baxay wasaaradda gaashaandhiga dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in magaalada Kaysari ay ka soo duushay diyaarad ay leeyihiin ciidamada Turkiga taas oo sida gargaar loogu caawinayo dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qarxii ka dhacay X control afgooye ugu dambeyntiina booliska waddanka Ukraine ayaa gacanta ku dhigay maandooriye qiimihiisu u gaarayo 1.3 bilyan oo dollar lamaha amaanka waddanka Ukraine ayaa gacanta ku dhigay maandooriyahan loo yaqaan Kokina oo si dhumaaleysi ah ay ku dhoofinayeen koox burcada
ومندوريهي اوغو قيمها بنا انتا لحسوستا اي قبطان لا مه امان كدالك يوغرين ما دوريان او لغو سو قرية كونتينر ايا وحا او تنكيسو غاريا افر دبي افر او تونسا قيمها او كفر ديو ما دوريهاني ايا غاريا هل دبي سدح بليون او دولار وحان بوليسكو اي شاگين ان مخادرات كاني لغا سو دوفيي اللاتين امريكا إيادا أونا لشيغين إن لو سو دابولا ييق تخارة دا أفريكا إيو يوروب. بوليسكا يوغرين أيا مالمي يوغو دنبية وحا أيا كورديين في جيغنانت إيو سيدو كلالا دقالان كاكوحا ما في دا أو دروغة دا سو جلسة دالكاسي. كوكينا أيا أحمد كميدا ماندوريا وغو حاليستا بادن إي دوني دلغة استعمالو سيدا إي تلمامين دقاتير تعافي ماتكا. قودهان داو ديالوانا جينتا واركيات كلا سعوتين جنالك دابقالك وراركا. فلان هدي أنا قول سبتا أنا قول صبير أو سبسكرايب سار جنال كان سيادو قم من نقطو ساحي بدا سيدا جوكتا دا ويلا ورر کا عفري لباتن کا ساعنا لكن كباهينو عراكتي دا دا هالكو سن نقول ريب موقال کا شير گرين وانا كما سنتاي دا وشد موقال كان واتكال سعوتين دا باقال کا ورر کا